السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. سيدا لسعوتان اسبوعي حد ان كجرنو وحال سوشع بحدي ان تبوينكي غاز كاكي ايمان جري ودن كروشكا اي كو قصارين ايان غاز كي اي ودين بارتمها بدا اي بلتيقا وردك دك هاد الصوبح اي وحي شيغيان الى لذا بدا اي سويدان اي وحي شيغيان ورقيس كصوبح دالكاس اي سويدان اي وحي اوشيغيان ان لبا ميلوت kalal laga helay ee saddex meelood kala laga helay ee badda bartamaheeda inay gaaska ku qasaarinayaan wadar ahaan isugu geyn waxay noqonayaan in afar meel ay gaaska ay kali gareenayaan ama ay ka qasaarinayaan ama ay ku bataacayaan badda bartamaheeda ee wasaaradda arimaha ee gaashaandhiga ee dalka Britain ayaa iyada waxay sheegtay in tubooyinkaasi gaaska si ula kac ah weerar loogu soo qaaday sidaasi oo kale kal hore ayay waxay sii sheegeen ee midowga Europe in gaaskaasi tubooyinka ka keenay wadanka Ruushka aysan ahayn wax si kama ku dhacay laakiin weerar iyo ula kac ah loo sameeyay sidaasi iyagoo markaasi weerarka ku qaadaya wadanka Ruushka dhanka kale Ruushka ayaa hadda dhow isagana war degdeg ah waxay sheegayaan inay iska fogaayeen ee eedeyntaasi loo soo jeediyay waxayna Ruushka u leeyahay isagana meesha ay dhibaatooyinka ka dhacday waxa ilaala ka ah ee ciidamada dalka Mareykanka wuxuuna u muuqdaa Ruushka inuu eeda dusha ka saarayo ee Mareykanka iyo ilaaladiisa ee dhanka kale waxa isbuucii hadda bilowgiisi maalintii Isniinta ahayd la ogaaday in yaani gaaska markii ugu horeysay la ogaaday in ay ku butaacayo ama uu ku qasaarinayo tubooyinka ay ku qasaarinayaan gaaskii waday maalintii Isniinta ahayd meel 14 mayl u jirta ama 32 km u jirta koonfur bari meel u dhow jasiirada lagu magacaabo Belholm ee dalka Denmark laga leeyahay dhanka kale Norway ayaa iyadana waxa ay digniin ka bixineysa in weeraro lagu soo qaado tubooyinkeeda gaaska ah waxayna feejignaan gelisay ciidankeeda militariga sida hadda aan warbixinta ku aqrinayo dhanka kale wasiirka arimaha dibadda ee dalka Denmark ayaa isagana wuxuu leeyahay waxaan si ula kac ah ayaa loo sameeyay ma aha wax si kama u dhacay oo isagoo ula jeeda in Ruushka uu isagu tubooyinkaasi weerar ku soo qaaday isla markaana uu qasaarinayo gaaskii wadankiisa ka imaanayay dhanka kale Ruushka isagana sidaan hore idinku ugu sheegay uu iska fogeynaya arrinkaasi haddaba sida hadda muuqata Yurub waxa la gaaray xilli qaboobaadkii weerarka Ruushkana wuxuu u muuqdaa markaan in uu daandaansi ama habkii dagaalka uu bedelayo isla markaana uu doonayo in uu Yurubiyaanka u soo jeediyo dhanka dagaalka haddaba sidaad arki kartaan tubooyinka gaaska Nord Stream 1 iyo 2 waxay ka kala yimaadaan wadanka Ruushka iyaga oo soo mara bartamaha badda Baltica waxaana la sheegayaa in laba meelood ay ka qasaarinayaan u dhow badda Sweden sidaas oo kale waxay ka qasaarinayaan jasiiradan lagu magacaabo Belham oo dalka Denmark laga leeyahay ayay iyagana laba meelood kale ka qasaarinayaan halka laba meel oo kalena ay ka qasaarinayaan meel u dhow wadanka Sweden illa ay haddana lama oga waxa sababay laakiin sida warka la isku tuurayo waxay u muuqataa in Mareykanka iyo Ruushka ay isdandaansanayaan dhibaatan ay isdandaansigaasi ay ku tahay dadka ku nool wadamada Yurub oo dhan wixii ku soo kordhay insha Allah dib ayaan kala soo socodsiin doonaa wararkaasi